ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jannalka dabagalka wararka. Waa 19ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka jannalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah: dagaal xoogan oo dib kaga qarxay gobolka Sanaag iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay horjooga sare oo ka tirsan argagixisada Shabaab oo nolosha lagu qabtay gudoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku go'doonsan dalka Turkiga, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo loo diiday inuu ka baxo Jawhara, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo kashifay cidda bixisay lacagta mashruuca baxnaano ee madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay, qaadkii ugu badnaa ee doon lagu soo geliyo magaalada Muqdisho oo dabal qabadsiiyey, iyo Sacuudiga oo xukun dila ku fuliyey nin tooray ku weeraray fanaaniin reer galbeed ah. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay jannaalkan, ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo. Saaxiibada joogta u hela 24 saac wararkalkana ku bayno qaybta hoose, nagula wadaaga aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe jannaalka dabagalka wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan. aad baad u mahadsantahay. Halkan waa jannaalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka jannaalkana, dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay gobolka Sanaag, madaxweynaha Soomaaliland waa uu ka hadlay dagaalkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaa xoogiisa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Fadhigaab oo hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolkaasi. Ugu yaraan ilaa 2 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkan, iyadoo ay ku dhaawacmeen 3 kale, sida ay dabagalka wararku u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Maleeshiyaadkan diriraya ayaa maalmihii la soo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, waxa ayna isku hayaan arrimaha la xiriira dhul daaqsimeed. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona weli ay soo horfadhiyaan maleeshiyaadka labada dhinac oo abaabul dagaal ka wada halkaasi. Inta badan Ceel Afweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ku soo laalaabta dagaal beeleedyada, iyadoo Soomaaliland lagu eedeeyo in ay ka gaabisay wax ka qabashada colaadahaasi oo ay ku dhinteen dad badan, kuwa kalena ay ku barakaceen. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul waxa uga hadlay dagaalka geysta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee hoostaga degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag. Muuse Biixi oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Ceel Afweyne iyo deegaanada ku dhowdhow sidii lagu xalin lahaa Soomaaliland ay waqti badan ku bixisay hase yeeshee nasiib xumo oo mar kale uu dib u bilowday dagaalkaasi. waxa uu sheegay in xilligan aan la joogin oo waqtigii la dagaalami lahaa hase yeeshee looga baahan yahay odayaasha labada maleeshiya beled in ay miiska wadahadalka wax walba ay ku dhameeyaan. dagaalka deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyne ayaana ah mid soo laalaabtay, waxaana horay u jiray heshiis dhexmaray beelaha dagaalamay, balse heshiiskaasi ayaa fashilmay. geesta kalena horjooga Al-Shabaab ah ayaa nolosha lagu qabtay. taliyaha ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka ee howlgalkaasi ku soo qabteen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday. mashaacin taliyaha ciidanka dhulka magaca sargaalkaasi, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in uu ahaa madaxii zagawaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lala qabtay ilaa 7 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo la xiriirta howlgalkaasi. Shabeellada Hoose oo weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa inta badan ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada huunta ah ee jooga gobolkaasi, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay isa soo taraya warka ka soo yeeraya saraakiisha ciidamada dowladda ee la xiriira in nolosha lagu qabtay amaba la dilay xubno sarsaro ka tirsan ururka Al-Shabaab. iminkana waxaanu eegaynaa xog kale ku aadan labada gudoomiye baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dal kale ku go'doonsan.
مسؤولين كترسن بارلمان كسوماريا ايا دبا غالكا وراركا وحا او شاگين ان دالكا توركيغا اي كوغو دون سيهين لبدا قدومي اي بارلمان كسوماريا اي كلا عبدي حاشي عبدالله اي محمد مرسل شيخ عبد الرحمن مسؤولين تان او نسينو اي شرر سياسة داد او آده دالكا توركيغا ايا كهور انت ايسان سوال لابن وحا دالكاسي كبلاو دي اكوفي زغالي يطبن اي دو كدبنا دولة دا توركيغا اي سوماريا با اي جو جيين دولي مادية دي عالمي غاها warar ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegayeen masuuliyiinta ay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay u dirto diyaarad soo qaada labada gudoomiye iyo xilibana badan oo dalkaasi ku xayiran xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in dhawaan ay fududeeyaan soo laabashada masuuliyiinta oo muddo dheer halkaasi ku qaatay sida ay noo sheegeen xilibana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka uu saameynta ugu weyn ku yeeshay cudurka faafa ee COVID-19 waxa uu naxirtay xuduudihiisa bad bari iyo cirba waana sababta keentay in masuuliyiintaasi ay soo laaba waayaan dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa loo diiday in uu ka baxo Johar warar lagu kalsoon yahay oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegay in madaxtooyada Hirshabelle ay joojisay safar oo Muqdisho ku imaan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheikh Cusmaan Abbarre Maxamed warqad laba cisho ka hor ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo lagu joojiyay duulimaadka deegaanka Hirshabelle ayaa la sheegay in ahayd mid lagu hor istaagay diyaarad ku wajahneyd Johar si ay u soo qaado guddoomiyaha iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi xog ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysa in khilaaf culus oo u dhaxeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka oo dhinaca iyo guddoomiyaha baarlamaanka khilaafkaas oo sababay in guddoomiyaha laga joojiyo diyaaradii ka qaadi lahayd Johar geena lahayd Muqdisho ilo wareediyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka waxay uu sheegeen in shalay cabsi ay ka taagneyd adismaha uu Johar ka degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka kadib markii ay tageen ciidamo dheeraada oo madaxtooyada ka amar qaata Sheikh Cusmaan Barre ayaana beeniyay in ciidamo la dul dajiyay iyo in laga jirtay korontada iyo biyaha balse wararka qaar waxay sheegayaan in cadaadis badan la saaray guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle si rasmi ah looma oga waxyaabaha isku khilaafeen masuuliyiinta balse waa khilaaf soo jiitamay dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay kaas oo u muuqda mid ka sii daraya Sheikh Cusmaan Barre ayaana dhowr maalmood ka hor xaqiijiyay warar sheegaya inuu xanuunsan yahay oo uu karantiil ku jiro madaxweynaha Hirshabelle taas oo suurtagal tahay in ay ka sii dartay khilaafkii u dhexeeyay masuuliyiintaasi halka dawladda wadaya nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka Cabdi Rahmaan Cabdi Shakuurna waxa uu ka shifay ciidda bixisa lacagta mashruuca baxnaano ee madaxweyne Farmaajo uu daafuray siyaasiga Cabdi Rahmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa ka shifay ciidda bixisa lacagta mashruuca baxnaano ee madaxweynaha Soomaaliya uu shalay daafuray isagoo wax laga naxo ku tilmaamay in madaxweynihii dalka uu kari waayo in uu karun sheego mashruucan mashruucan oo sanado badan soo socday waxaa deeqdiisa leh baanka adduunka fulintiisa hay'adaha WFP iyo sidoo kale UNICEF maamulkiisana korana ayaa lagu maamusay dawladda Soomaaliya waxaana loogu talagalay in lagu gacan qabto dadka abaaraha fatahaadaha wabiyada iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah ceerteeyeen oo ay dalagii iyo xoolihii noolaa ka baabi'iyeen kadib xeryaha qaxootiga ah galay si ay noloshooda dib ugu laabtaan oo saboolnimada looga saaro ayuu yiri Cabdi Rahmaan Cabdi Shakuur oo ku ceebeeyay madaxweynaha dalka in uu sheegto in markii ugu horeysay ee dowladu dadkeeda deeq gaarsiiso Cabdi Rahmaan Cabdi Shakuur ayaa cadeeyay in ay ahayd in uu madaxweynaha runta ka sheego mashruucan oo na mahad celiyo ciidii deeqda bixisay oo kuwa fulinta u xil saaran kadib xuso kaalinta ay dowladda mashruucan haatan ku leedahay isagoo qajilayana raaciyo kaalinta habooneed in ay ku yeelato dowladda intii uu sheegan lahaa deeq ajnabi ka timid intii uu ekeysiin lahaa in dowladdu ugu talagashay ka hortaga coronavirus waxa ugu muhiimsan ee hoggaanka siyaasadeed laga rabo kumana sii jirto hoggaamiye dal burbur ah ka soo kabanaya waa in uu dadkiisa runta u sheego una daacadnimo u waramo sababtoo ah waa ficil dhisaya kalsoonida uu shacabka dowladdiisa ku qabo waxayna kobcinaysaa aaminaad uu muwaadinku hoggaankiisa u hayo ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdi Rahmaan Cabdi Shakuur siyaasigan Cabdi Rahmaan Cabdi Shakuur ayaana inta badan looga bartay in uu ka hadlo talaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ka dhawaajiso in ay hore u qaaday inta badan qarashaadkii ku baxay xukuumadda Soomaaliland ayaa la hakiyay
Soomaaliland ayaana gabi ahaanba hakisay badanaa qarashaadka ku baxay xukuumadeeda kadib cabsi baahsan oo ka soo foosaartay in cudurka coronavirus uu hoos u dhac ku keeno dakhliga miisaaniyadda 2020-ka. Soomaaliland ayaana qarashaadka ay hakisay ee lacagtooda dhintay waxaa ka mid ah qarashaad badan oo lagu bixin jiray ictiraaf raadinta iyo safarada dibadda iyo gudaha ay ugu bixi jireen madaxda Soomaaliland. Dr. Saad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Soomaaliland, ayaa qoraal oo arrinkaas ku cadeynay u kala diray hay'adaha xukuumadda Soomaaliland iyadoona nuqul ka mid ah oo si hoose u soo gaaray dabagalka wararka. Wasiir Saad ayaa dhimis 200% ilaa 100% ah ku sameeyay inta badan qarashaadkii ku baxayay xukuumadda kuwaas oo lacago kala duwan ay ugu jireen miisaaniyadda sanadkan ee ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland. Dr. Saad ayaa dhimista qarashaadkan ku sababay in xukuumadda Muuse Biixi ay cabsi weyn ka qabto in hoos u dhac dhaqaale ku keeno cudurka coronavirus, midaas oo gabi ahaanba burburinaysa aragtidii lagu sameeyay miisaaniyadda 2020-ka isla markaasna uu qarashaad dheeri ah ka dhalanayo. Dhanka kalena qaadkii ugu badnaa ee doon lagu soo geliyo Muqdisho ayaa la qabtay kadibna dab ayaa la qabadsiiyey. Qaadkii ugu badnaa ayaa ciidamada dowladda waxay ku qabteen duleedka magaalada Muqdisho kaas oo doon lagu soo geliyay dalka ee isla markaasna lagu qabtay xeebta Ceelmacaan. Doontan sidee qaadka ayaa ciidamada xooga dalka qaybta 72-aad waxay ku qabteen xeebta deegaanka Ceelmacaan iyadoona la sheegay in dadkii waday ay ka carareen markii ay arkeen ciidamada dowladda. Taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada xooga dalka General Ahmed Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in qaadkan la doonayay in qaab sharci darro ah lagu soo geliyo magaalada Muqdisho kadib markii ay qabteenna waxa uu sheegay inay ku wareejiyeen ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay in la gubo qaadkaasi oo ku jiray 9 jawaan iyadoo taliyihii hoggaanka canshuuraha booliska General Abdullahi Xasan Bariisana uu ka digay in hantidooda iska geliyaan qaadka xilligan ganacsatada Soomaaliyeed maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee mamnuucday in qaad la soo geliyo gudaha dalka. Dhowaanahana waxaa is soo tarayay qaadka lagu qabanayay qaybo ka mid ah gobollada dalka isla markaasna la gubayay sida deegaanada maamulka Galmudug oo inta badan qaad fara badan lagu gubay. Qaybi dambe ayaanu ku sii siqeynaa daawadayaale Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa ay heshiis ka gaareen xiisad taagneed. Kulanka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa heshiis rasmi ah lagu kala dhaxdhigay laba maleeshiyo beeled oo ku dagaalamay deegaano ku yaala xaadka uu gobolka Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo ay goob joog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa laga soo saaray heshiis ka kooban 13 qodob oo ku saabsan heshiisiinta labada beelood iyo sugidda amniga xuduudda ee Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay wadaagaan. Qodobada heshiiskan ayaa waxaa ugu miisanaa in hub ku dhigis lagu sameeyo labada maleeshiyo beeled wixii hub sharci darro ah ee lagu arko xuduudaha ay la wareegaan ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya, in guud ahaan xuduudda labada dal uu noqdo mid ka caagan hub iyo abaabul ciidan beeled, in arrimaha xuduudda labada dal ay ka hadlaan guddiyada xuduudaha ee labada dowladood ama cid ay wakiishaanba, in qofkii ama ciddii afal dambiyadeed ka geysata xuduudka ay iska kaashadaan soo qabashadooda labada dowladood. Gabagabadii qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in wixii tabasha beeleed ah ee ka dhex jira dhinacyada gudaha Soomaaliya wax ka qabashadeeda looga baahan yahay dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntina Sacuudiga ayaa waxa ay xukun dil ah ku fuliyeen nin toore ku weeraray fanaaniin reer Galbeed ah. Boqortooyada Sacuudiga ayaa xukun dil ah ku fulisay nin u dhashay dalka Yemen oo weerar toore ah loo adeegsaday ku qaaday koox fanaaniin ah oo bandhig qoobka ciyaar ah ku soo bandhigtay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Ninkan xukunka dilka ah lagu riday oo lagu magacaabo Imaad Al-Manzuur ayaa lagu helay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Qaacida, sidoo kalena 3 qof oo u dhalatay Isbain ku dhaawacay weerarkan uu tooreeda u adeegsaday. Weerarkan uu ninka xukunka dilka ah lagu fuliyay geystay ayaa bishii November sanadkii hore ka dhacay magaalada Riyaad, xilligaas oo boqortooyada Sacuudiga fasaxday in dalkaasi lagu qaban karo bandhigyada muusigada iyo qoobka ciyaarka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Sacuudiga ayaana warbixin ay soo saartay ku xaqiijisay
in xukun dil a lagu furiye ninkan a lagu hele weerarka argagixiso waxa ayna wasaaradda sheegtay in gacan bir ah ay ku qaban doonto dadka fuliya weerarada iyo kuwa xiriirka la leh al-qaacid gudahana daawadayaal wanaagaynta warkii aad kala socoteen jannalka dabagalka wararka fadlan hadii aan ugu cusubtaan ugu soo biiro subscribe sar jannalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada waayla wararka 24 gazaan halkan ku baahino aragtidaada halkaas noogu reeb muuqaalka share gare waan ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka